بسم الله الرحمن الرحيم halka ma tahay ku soo gudbinaya asxaabteeda sheekooyin ka raageen imi kay kasto ka dhigi doono labadii cishaba maalin bar sheekada idii soo duubi doona ma daawo sheekada la waan ku su'aal yahay laakiin hawla yar ma ku mashquulay oo gurbi iyo waxa hayto hawladaadu iska faamiliga balse imi kan dad ay ku dhigana sheekada kubad waa inaan miyiga ka timi oo timi gurigi ee dadad dad ku soo beegantay hablihii ee dadad dhashay oo tahriibay ay ku soo beegantay kadibna kadibna ku soo beegantay waxa dhacay hablihii boorsay salaadiba ka xidheen ayay gurigi xalay timi ay soo kacday arintii hablihii boorsay ka xidhanay haddii naay aqdanay taxay iga tagay sawir raad sida madan oo tahriibina sida dowr wad raacay hadan meen joogay waxa islaa walaalada walaalada raac baan islahaa waxa ku wax la qabay oo waxa ku goysu meel baa ku geeyay iyadu tahriibti suuqii moorsay boorti suuq laga soo noqonay guriga laga istagay walaalay iga tagay guriga oo galaday inay kala bartaan doonaya asina waa tahriibi nafsi dowr raacay taxna labada calay balay soo qaaday ilaa walbu tahriibiyeene wala soo raac markii la soo raacay baskii dheeraa la soo yadu wixii dheer ba tareebay u taqaana dheen ka dheer waxaan saar dheer bay miyey ka maqli jirtay waqti laakiin aragtimay arag kadib aan ku raac asina yaale soo ma tareen ba loo raac adhowa dabadna wajal lagu degay oo la yara saxay asita mobiladii tooshleyasha oo jirro ku duubay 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 bisad oo jirsa ugu duubay kadibna waxa dhacay mobiladii kale saartay istaha hablaha garaac mobiladii xilmaan markii mobiladii xilmaan deenanta wiisiba ku nasiib keedu u furay din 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 soo dhaay qam mobilkii raay jirka ku duub duubna markii soo dhaay din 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 ay qabtay si edeed wey moogti oo hablaha kala dhashay naaya xagaa joogta bisad waa tuma nawe ededa ededa tumade nawe ededa ayo waxa ku waysanta gurigeeda ku soo dagto magacaa sheeg nawe caasha yalla ha maasha yalla aye tii war khair da suuqa waa tahay waa tahriib nawe tahriib nooy taa taqan wadlu go na xagaa u tahriibtay waa soo noqonaa waa tahriib qadada noos dhiga iyo suuqay moosa laga soo qonay moogti atahriibna qadada noos dhiga waa soo noqonaa islaantii baa naxdin lahayb kaan abal kuwii kale igu dhig kuwii kale markii loo dhibay ilaa magaaladu way damiyeen ay kana damiyeen ma damiyeen kadibii waxay sameeyeen xagga ma qabar 7000 inay tahriibi sidaan tahriibna madiintana ka baxnaa ma inaa saanta la hadlay intaa ay ka soo gelisay waqtar ba gabadh dabeedna waxaan dhacday waa la kaxeeyey waxaa lagu wareejiyey magafihii sare dadda meeshii lacagta la isku weydiinayay baa la tagay safkii la galay raastay gaariga cidda horraacaysa dhaa ugu horreyso safkii wanka gasha hada umi raqamu taxarik lambarka hooyadaatay magaraas waxay arag ku noqonaysa markaasa ya hada umi raqamu taxarik waxay imika wax isla macaanaysaa marbu waag mariyay leysla hefo markaasa waaya waa nagadaa dee baasha naaqadane deera kadiga iskarana igala hadal wala yana si daxasaf xagga dhulka jirtay lala ana kadiga iskarana igala hadal si tira giska dhoonaysa ayaa jal ku wajal adiga aad safka oragin suwer way diida qabto ala la su jabiyo baadir ba xabsay meerta markii saa loo qabtay ay tiri alla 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 wallahi wa xaal wallahi wa xaal yimga ay yadu mi hiibi ka soo sanra oo yalba iskaar ka ilaahay samaysta waariya wa xaal wa xaal ayo ar ka taabto am ka tiglo meesh ta toosi ta xisaabsa si su jabiyo markay aratayn nafti maraysay aan idi xaal yahay xamarin ay tina wal qadanay ma digla hadashay ku xulay kasay tii dalmar kooyada sheeg bu kulay ina hooyada ina la barnahay wada tii wal qadanay in kaga hadla hada ku yiraahdaan weydaal barlaan weydaad miibay joogtaa runtii sadexdaas sadexdaas sumeel baa laga bixinayaa qadantii waatay sadexdaas sumeel baa laga bixinayaa iska day badi baa la soo furay laati waa la bixiyay badi baa la koray hadhow yaa cay dunida miyaa la rogaya waa maxay meesha buluugga kolba dhinac bay u cararta laba nin xoog waa weybal buluuyaa doontii lagu qalibinay bal qabta sawaya asal lohi ilaa talyaani qabeel qodhay sawaya tamsi iska waysa markii talyaanigii la tagay ayaa talyaanigii qolo kala kaasi qaadaysa moogti tareen ku raacaas qoladii tareenka dadka raacinaysa da gobolada kala geynaysay ayaa u timi oo rag ayuma soo socda ahum kuwii nimidii xidhanyi qaamtiinima wataabtay saawa tabsay tiri maa mamani anu tigme saalena maxaa u tigwada hablig weydiiya bsay tiri anagada kuwii horaan ogay waxa nagu sameeyana kuwan waxaa lamalas waxagaan ka karanoo ugu yaadhee na waa ina laga xaraabaysta waa muddoon tiri kuwii waa ku shooroodhiin raacbaysa maxaa soconna si dhahay ina sakriin la odhan jiray magaraasaayo ina sakriin la odhan jiro eedadeena kala dhashay oo yurub joogay magaraasa ha tii waa sakri yaa ilaaha lacaala sakri wey waxaad ka dhacay way soo haado intaasay ku dhufatay ninkii magafo ahaa de magafaa talyaaniga dhibaatan la titiri xaad ku maqlay yaana la taabanayay meel walba yaa naga dhahaasanayay xaad ku maqlay xaad ku maqlay abaha yaa uu ore xaad ku maqlay iba
xibaad ku saabsan hablina hadlo si kula wallahi hadii marti bay celiso inaan dhulka madaxa u gelin oo lugaha saa u soo jeedin inaan lugaha saaro constipation tiyad wa dreams ay leeyahay alaab raasa dadna waa iyo wala kixi tareenki way fuulay iyadii ninki magafaha isku kursi noqday ee talyaaniga qolada magafayn la yiraahdo kale booyay qolada talyaaniga dadka gobolada uga sii gudbisa dadna markaa suul ma ku kala sheegaa meelaha marina ku labisantay ha suulalkaas waa mustawici hadda waxaan ku laabnay straight 24 hadda waxaan ku laabnay caynkan hadda xeebta hoosteedii hadda xeebta dhinaceedii hadda xaggan kale hadda xaggan kale masaajidkii muslimiinta kiniisadii dar si waxaa u shubayay buu yidhi hadda dhulka hoostiisina mara tareenkuna dhulka hoostiisina mara ma hadda dhulka hoostiisina mara dhir baa xaqaato maa dhiman anagu dhulka hoostiisina waxaa mara caawadii qoraan toban labaad arayta kariyo shoo meesha ku dhibata innagaa nagu odhan xaalna ilaahay dhulka hoostiisina ma geliya naa wallahi dhulka hoostiisa wuu cadana intaa ku dhisa sumaa asaad qur-aan waxaa loo dhigin baata iyo akhlaaq iyo stabilisin baad lahay nadaa lagu oran stabilish plus stabilishin baa markaasuu dabeedna yuri wallahi anu bay ku sheegi maa dhulka hoostiisa bise ku dhufata haddana isna inta farba meel dhigay ayuu dee sulay mid u dhigantay ilaa intay maanta ku dhufatayba we bise ishaasi dee intaa lekaad suuli hadda dhulka hoostiisa bayna maranaaya wadood baad ka qabtaa bisee tii maya waa tataraawix gashay markaas siaasa lagu tegay talyaani ayaa mihii dambe qofka reer miyiga xagaatka markiiba ilbaxnimo baadhaa mogti iska baadhay isa meesha looga rarmay waxay maqashaa talyaaniga waxa lagu cunaa xawayaan iyo waxaas maqashay dalalka kale dee wax kale uutaara xawayaanada cunaa muba caafiyaanba xawayaanka duu jinac yahay duu bisad yahay duu doonay ay maqashay dabeed waxay doonaysaa inay dadka xaggan markay life soo gasho dharaq uga sheekayso hadhowba ininay walaalay inay mobil weli soo dirtay lacagta caydha uga saybisay ayay wada hadleen ana ti shaabi cabisa marka inta xagga joogtay soomaali joogtay ayaa waxay cabisa shaah tii kalela waxay cab tii kalelo sharaab bay cabisa jus weedna anayo wallahi bla telemishon joog mashbeger tashbeger lashbeger waxaan lagu hayn male kalunku dhinacay ka baxa waxbay dee garasa beenbaysa ugu dharasa hadhowey tii soomaaliya joogtay shaahidi ay cabaysay qurto marka lafay ka arisaa in shaahu jus maxaa kugu dhacay sas maxaa jecel bay garacday tii xagga joogta baa tiri tii yurub ku maqnay ayaan dhowita gashay mase saainta wa tiri ma annaga xaggayga waa laga dhaadhiciyaaba maxaa jecesh asxaabay markaa sheekadaas intaasi ku eg tahay qofka reer miyiga ee ilbaraqsa ku ilbaxaya intaasi ku eg tahay insha allah